kulan looga soo horjeeday dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan ciidamada Soomaaliland gobolka Cayna ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo kuwa ayuu ka soo jeeday gobolada Sool, Sanaag iyo Cayna ayaa lagu qabtay magaalada Roodaam ee dalka Holland. Dadka ka soo qayb galay kulanka ayaa tacsi u diray dadkii ku dhintay shaqaaqada gobolka Cayna waxayna ka codsadeen in ay Soomaaliland kala baxdo ciidamadeeda. reerkan la xasuuqayo waa reerka ugu wadanaysan Soomaaliya. Marka xaqiiqada laga hadlo, way dadku laydiisi maxay garabsadaan dadka aniga iyo ogolo af maaha kuma ogolo igamana adkaanaysa marna igama adkaanaysa waxaa iska dhaadhicinaad iga iga adkaanaysa isugu yimid roor diiq ben loo samaynayo dadkii lagu xasuuqay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka sidaas darteed anigu waxaan u dirayaa tacsiyo dadkii meesha lagu laayay eheladoodii annagoo aad uga xun dhiig Soomaaliyeed oo lagu daadiyo qof Soomaaliya gacantiisa. Anigu ku hadlaya magaca jaaliyadda Khartoum, magaca maamulka Khartoum, magaca xisbiyaad Khartoum oo dhan Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan kugu baaqanaa inaad xadkayga kaga baxo. Askar inuu ka baxo, shacab ka baxo, dibadda markaad gurigayga dibadda ka turto, marka haddaan rabtaa la hadal. Hadduuka waxaad maraysaa hadaysan ka fogaadaan hadda sumid aan nahay, isku afti baan nahay, isu ilaabti baan nahay, isu seedi baan nahay. Ciidan baan ku duligayay iyo socoto warraa ma soconayso kalafe. Marka siilaayo iyo inta hoos joogtana la shaqaysaa waxaan ugu baaqaynaa waan ushu sheeganaa inay xaqayga dib uga baxaan. Diigii Ingiriiska intii looga dambeeyey ma rabno oo waliba ma nusul looga dambeeyey. Adag kii koonfurid baa ugu dambeeyey diigaaka min nusulahna gelinay. Lakaa wax kaa baay ha ku fekerina waa ku adkaanina waa maskaa laga gelinina iyadoo Ingiriis diyaaradii ugu horreysa Afrika lagu garaaco lagu garaacay oo ku qabsan kara waaye afar askariyo ma midoobay inay qabsamaan hawsugeen. Walaalahayga Soomaaliyeed ee hawsha nagala soo qayb qaatay ee na garab taagan ee Soomaalinimadu ku dheer tahay aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Sidaa darteed waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba lagu laayo kuwa xamar lagu qarxiyay ee shalay u dambeysay maamooyinka uurka leh ay ku jireen odayaasha ay ku jireen xerka xadeemyada lagu xasuuqay aad iyo aad ayaan uga danqanaynaa ugu tacsiyeynaynaa ugana soo horjeednaa. Kuwa kaatumaystay lagu laynaya waa la mid meel kastoy Soomaaliya joogto waan u tacsiyeynayaa waan guubaabinayaa. Waxaan leeyahay dadka yaa laisku dirin Soomaaliyeed sidoo kale waxay gabi ahaanba gaashaanka u daruureen nidaamka 4.5 oo ay sheegeen inaysan Soomaaliya dib ugu horeyn. 4.5 gobol waxaan uma baahnid, waxaan u baahan tahay hogaamiye liidernimo, hogaamiye fiican. Ee 4.5 u keentay, ee federaal u keentay, ee aan ilaa hadda aan maxkamadii cadaaladda Soomaaliyeed aan dhisin waxa weeye Soomaaliya cadaalad bay doonaysaa. متعلم علمي لأو عدالة كوه قامية أي دونيسا أو هكا وها إلا يسكينا كينا إلا من تعسير دو ملكي إلاك يا عبرتي لقول لاي صول سناك يا عين إلا سبحانه وتعالى هكا برينا يدو جنة الدوسة كورا عبية إنجليز ما يمر لا سعاو يا واحد مروب ومين دو دي إنجليز هل تكلمت؟ waxa dowladda Soomaaliya kama hadlay dadka dameerka shacabka ka hadlay meelo badan ka hadlay marka Kenya horta wada cambaareeya Kenya ma cambaareysee ilaahay naga qabto dadkaan intay xeer cadal ugu dirayna ilaahay samiriya iimaan Allah haynaga siiyo dadkooda da'yartii iyo dumarkii dib baa ku taaba darrumada ku nool iyo dulmiga lagu dheereeyay digadana alaashaday adna maala dirmine dadku way nooshaa Abdakin Abdi Ismail, Television Ka Alamiga Hai Somali Cable, Rotterdam, Holland.